ugu horeyn waxaad ku bilowdaa magacaaga oo saddexan. Maxamed Ciise aw Yuusuf, waxaad nooga warbixisaa maanta waxa aad guraysaan salad, ayaad halkan ka guraysaan saladkan. Cayayaan ayaa ku dhasha, cayayaankaasi ma haysataan dawooyinkii aad kaga hortagi lahaydeen? Markaa bal waxaad warbixin naga siisaa guud ahaan xaaladda beeraleyda ku dhaqan deegaankan Arabsiyo. Beeraleyda dhib weyn ba haysata, maqnaasa waxaga sumaha iyo maqnaasa cayayaan fara badan oo aad u jira. Ya marka qalabkii looga xilay greenhouse iyo wixii hadda dadku ma tahlayaan, ya marka taas aad dhib soo badan taas xanuun ma kafa leeyaa ee ku dhacay tamaandhada iyo salaarka wixii oo dhan. Ya xanuunadaasi maxaad kula tacaashaan ku dhacay salaarka iyo tamaandhada ee aad sheegtay? Markuu ilaahay waqti waqti baa is yar bedelay, marka waqti waqti waxay tahay bahalka dabay xanuunkaasi aad u badan.